علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السنين كسو دوار وراركي قدن بيي علن سيد ميديا حوك حساسيا قرحوغن أو كدعي مغالة جوهريا قصارة أو هالكاسي لغا صوري نيو وررك لغا هلا يو قبل كشبه لغا دحيا يا شيق يا إن ما انت قرح علوس أو قصارة كلدوان جيستي أو كدعي انتو دحي سمغالة جوهر إيا قرون كديارة ها إي مغالة سيا محمد إيري خرحة أو أهامين دانو عدول كلغو آسا أيالة لأيكتي عيدما كاتيرسان كوة دولة دا إيا كولانيو أي قلبين ايين أو هالكاسي مريي ورركا يا شيق ايين قرحاسي أو كردين تاي أو ياران هال أسكري إسلامر كاسين أو جرو داواع كالي أو انتاسي كبادن داد كداواع مي أيا وحا كامي داهي انجينير مهاد عمر عبدي أو كاتيرسان قدiga دورشوين كهير فدرال إيا أسكر لسعو تاي كدي ماركي أو قرحة هاليلي غاريغا أي سارنايين سيدو كالي وحا قوب دا غاري عيدما كاتيرسان كوة أمان كا إيا مسؤوليين كاتيرسان هيرشبيل oo gurmad u sameeyay dadka ay waxyeelada soo gaartay kolonyada la qarxiyay ayaa waxa sidoo kale la socday siyaasiyiin iyo dad kale goobjoogka ahaa doorashooyinkii dhawaan ka dhacay caasimada Johar xaaladda ayaa haatan degan mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amaanka ee ku aadan dhacdadaasi qaraxa ahi maalmihii u dambeeyay ayaa waxa sii kordhiyay weerarada qaraxyada ah ee ka dhacay wadada dheer ee isku xirta Johar iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi dina akala ya loo doortay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya nin xubinka ah mucaaradka isla markaasina ka tirsan xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku guuleystay xubnaha gudiga qaban qaabada ee loo xilsaaray doorashada gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyaga oo iska dhex doortay gudoomiye iyo sidoo kale xoghaye gudoomiyaha gudiga ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay shan codkaasi oo ay deegaan doorashadiisa Taahir Shabeelle gaar ahaan magaalada Baladweyne waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud waana wasiirkii hore ee amniga ee Xasan Sheikh Maxamuud Cabdirasaaq oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa hoggaamin doona doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo dhawaan la qabanayo sidoo kale xoghayaha gudiga qabanqaabada doorashada ayaa waxaa isna loo doortay xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo helay afar cod madasha ay codeynta ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dabana Cadi iyo xoghayaha joogtada ah ee golaha shacabka doorashada gudoonka cusub ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la qabto iyada oo shalay la magacaabay gudiga qabanqaabada oo ka kooban ilaa 10 qofood si kastaba doorashadani oo si weyn loogu hardami doono ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha ee 4 sano ee soo socota taas oo loo geli doono loolan aad u culus dhinaca kale guusha Cornel Xaadoole oo si weyn loogu falceliyay Cornel Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ahaa saraakiishii hoggaaminayay ciidankii ugu badnaa ee badbaado qaran ee sanad ka hor farmaajo kor istaagay muddo kororsiga ayaa loo doortay xildhibaanka tirsan golaha shacabka federaalka Soomaaliya si weyn ayaa loo soo dhaweeyay guusha sargaalkaani oo sanadkii ugu dambeeyay awooddiisa isugu geeyay in dalka uu doorasho aado wuxuu hoggaaminayay ciidankii ugu badnaa ee Muqdisho dhanka waqooyi ka soo galay markii farmaajo uu 2 sano ku darsaday xukunka 12kii Abriil 2022ka dadka guushiisa ka falciliya waxaa ka mid ahay xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Cornelkii badbaado qaran uu soo buuxsamay kadib markii Johar lagu doortay Cornel Cismaan Xaadoole ayuu yiri waxaa sanadkani baarlamaanka ku soo biiray inta badan saraakiisha iyo mas-uuliyiin kale sida tooska ahi uga hor yimid muddo kororsigii farmaajo wuxuuna taliya Xaadoole ku guuleystay mid ka mid ahay kuraastii ugu loolanka Taahir Shabeelle ee 403 isaga oo wareegii koobaad helay 54 cod ugana guuleystay 4 musharax oo kale guushiisa kadib waxaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Taahir Shabeelle Cali Guudlaabi Xuseen wuxuuna ugu hambalyeeyay guusha uu gaaray isaga oo kula dardaarmay u shaqaynta bulshada Taahir Shabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Cornel Xaadoole oo kasoo jeeda beesha Mataan Cabdalle ee Wacbuudan Abgal ayaa ahaa sargaal awood badan ku dhex leh qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgasha gobolka Hiiraan iyo shabeellada dhexe ee Taahir Shabeelle wuxuuna muddo dheer kasoo mid ahaa hoggaanka qaybtaasi waxa uu ku biiray xubna kale oo ka mid ah saraakiisha badbaado qaran oo baarlamaanka soo galay kuwaas oo ay ka mid yihiin General Sadiq John, General Abuukar Jacfar Sanatar Muuse Suudiye Laxo iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo xildhibaano hore ugu jiray baarlamaanka ah
doorashada Cornel Xadoole ayaa ka dhigan in baarlamaanka uu soo galay xubin kale oo aad ugu dhow mucaaradka madaxweynihii hore Farmaajo waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay inay kordheen saraakiisha ciidan ee ku jira baarlamaanka 11aad oo noqday kii ugu badnaa oo ay soo galaan saraakiil ciidan kadib guusha Xadoole ayaa waxaa rasaas xoogan oo dabaaldeg ahi isqabsaday inta badan waqooyiga Muqdisho iyo magaalada ay doorashadu ka dhacday ee Jowhar iyadoo aad loo soo dhaweeyay guusha Cornel Xadoole. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xildhibaan mahadsanaad oo niyadda ka jibiyay filla Soomaaliya isla markaasina sheegay in baarlamaanka uu dooran doono madaxweyne dalka ka samata bixiya maadaama dalka meel kasta ay colaad ka jirto qof walbana ay is haystaan Al-Shabaabna ay meel kasta taagan yihiin. Xildhibaan mahadsanaad muddo sanad iyo bar ahi doorasho iska daba jiitamaysay waa alla mahadii in maanta aan xaruntii golaha joogno waxaana ka mid ahaa mudanayaashii golaha shacabka ee ka hor istaagay muddo kororsigii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo meeshaan ayay ahayd meeshii aan ka qaylinay isla markaasina diidnay in muddo 2 sano ahi loogu daro madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaana arrintaasi sameeyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Mastar Mursal si kastaba ha ahaatee xildhibaano badan ayaa ku sugnaa gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya gabi ahaanba waxay yidhaahdeen waa in dalkaani sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne loo doortaa taa oo macnaheeda tahay in madaxweynahan aan ahayn madaxweyne kale la keeno isla markaasina ummadda Soomaaliyeed si ay dhibaatada ugu baxdo si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahadsanaad ayaa farxad weyn muujiyay isla markaasina waxa uu rajaynayaa in ay ku guuleystaan in dalkaani uu yeesho madaxweyne cusub oo aanan ahayn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhinaca kale taliyaha ciidanka asluubta General Mahad oo iscasilay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano taliye shub ayaa sheegay inuu iska casilay xilka taliyaha kadib markii uu ku biiray aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya General Mahad wuxuu sheegay inuu xilka ku wareejiyay taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya isla markaasina uu haatan isku diyaarinayo in loogu dhaariyo baarlamaanka Soomaaliya dhinaca kale taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa beeniyay wararka laga faafiyay oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu doonayay inay xilka sii joogaan taliyaasha ciidamada ee ku biiray baarlamaanka inta ay doorashadu ka dhamaanayso wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysto baarlamaanka been waaye ciidanka asluubta anaa ka tagay cidna igama wadin baarlamaan ayaa noqday baarlamaan hala igu tiriyo ayuu yiri xildhibaan Mahad taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed kama uusan qayb gelin daarinta Khamiistii dhacday waxaana lagu tirayaa dadka sida aadka ah ugu dhow madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee taliye shub oo sodog u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan lafta gareen ayaa la aaminsan yahay in halkaasi loo geeyey dana siyaasadeed maadaama uu ahaa taliye asluub dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo guuleystay midowga Afrika oo wakiil cusub u soo magacaabayo Soomaaliya kadib tallaabadii uu qaaday Roble ee lagu eryay Francisco Madeira ururka midowga Afrika ayaa haatan ku howlan sidii loo bedeli lahaa wakiilka ururkaasi u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira oo uu dhowaan dalka ka ceyriyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wargeyska The East African oo soo xiganayo ila diblomaasiyadeed ayaa shaaciyey in maalmaha soo socdo la bedelayo Madeira kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya ee hogaaminayo mudane Maxamed Xuseen Roble wararka ayaa intaasi ku daraya in wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya si weyn loogu cadaadinayo inuu xilka iska casilo si aysan ugu ekaan in shaqada laga eryo ujeedka ayaa lagu sheegay in midowga Afrika uu doonayo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay eryida danjirahooda u qaabilsan Soomaaliya warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in ninka lagu bedelayo oo u dhashay dalkaasi Niger Francisco Madeira oo loo jaray warqada aan dalka looga baahnayn ayaa waxaa horey loogu eedeeyay inuu farageliyay arrimo aanan shaqadiisa ahayn iyo inuu ku kacay hadallo gaf ku ah Roble madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka arrintani ayaa ku soo aadeysa iyadoo Khamiistii la soo dhaafay guddoomiyaha midowga Afrika uu shaaca ka qaaday inuu kalsooni buuxda ku qabo Mastar Madeira isaga oo si weyn uga soo horjeestay go'aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhinaca kalena taageeray warqadii ka soo baxday madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo qaar ka mid ahay falanqeeyayaasha
sida dhow ula socdo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa hadalkaasi ku sifeeyay mid lagu difaacayo sharafka Madeira isla markaasina uusan jirin wadi kale oo ku sii joogo dalka ayna haboon tahay inuu iscasilo si kastaba arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli la beddelay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socday tan iyo 2007 waxaana lagu beddelay magac cusub oo ah AMIS si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gabi ahaanba ka guuleysanaya Francisca Madeira iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka